oo hal awaamir la qaadanayo sharaftaas iyo guushaas la gaara Soomaalidu inay galmudug ku deysato galmudugna arintaas ay runtii daaimto aan ka harin ayaan u baahanahay waan maham marka waxaan rabaa inaan qof walba oo hawshaas ka qayb qaatay intii waqtiga badan ku lumisay intii guryaha dhiibtay dadkii guryahoodii ka tagay oo waxa weeye anagu guri aan kireyna ma jirin waxaas martii oo arkayseen hal guri oo soo kireyna ma jirin dadka reer Luusmareeb degan ayaa waxay ku tabarucayeen inay guryahoodii bixiyaan oo ka guuraan gurigoodii qofkii ganacsi ku sugayay gurigiisu ka tagay waxaan ilaahay uga baryaynaa amwaashiina iyo awlaadiina ilaahayna idin barakeeyo dhammaan waa idin mahad celinaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri oo maaragtay wixii lagu jiifan lahaa iyo guryihii dadku ay degi lahaayeen iyo dadkii meesha martida ahaayo noo yimid sidii loo qanci lahaayo loogu qaadumay lahay aan u kala harin runtii jiifna aan lahayn qaybta labaadna iyaga ah priority-ga saddexaad waxaa leh xaafadihii aad ogeydeen siday dadka u soo dhaweeyeen oo ayagoo aan gaadiid heli karin airport-ka dadka laga soo dhaweeyay u soo dhaweeyeen qaarkood intay meeshaan ka lugeeyeen siday martida u soo dhaweeyaan aad meesha aragteen 6 km 5 km jira ay tageen lugu tageen marna ka soo lugeeyeen ayadoo amniga laftirkiisu ayadoo amnigii la sugayo haddana caqabado badan laga la kulmay ilaa shaydaanka la iska jiraa dadka u og yahay umaduna kumid ab yahay waa ku soo dhex dhuma kara marka dad la casuumay oo laga yaabo in sida ay meesha ku tageen ama ay waa laga yaabaa inay dantoodu iska yar tahay haddana si dhib la ku tageen runtii airport-ka ayagana runtii ma halmaamayno inaan niraahdo waa mahadsan tihiin ayaan macnaha qodobka koowaadna qodobka saddexaad qaybta saddexaad waxaa ku jira qaybta xaafadaha waxaa runtii meesha aan marna aan isniri bariyootiga waxay leeyihiin afaraad abwaanadii iyo qaybtii saxaafadda hadday tahay iyo hadday ay tahay dadkii madadaalinayay ayaguna macnaha waxa weeye waxay xilayeen kaalinta afaraad waxaan la halmaami karin odayaashii dhaqanka xildhibaanadii dadkii waxyaabaha cajiibka oo martiqaadku ku noqday waxaa ahayd dadkii qaar ka mid ah markay yimaadeen qaybba qaybteedii qaabishay gabdhihii gabdhihii qaabileen banaankii u bixiyeen meel ay geeyeen waxa weeye martiqaadii banaanka ugu sameeyeen xildhibaanadii waxay u sameeyeen xildhibaanadii kale halkan ugu sameeyeen wasiiradii sidoo kale qayb walba bulshada ka mid ahu qaybtii ay maaragtay isku magac ahaayeen ayay maaragtay ay qaabileen iyagoo qanacsan oo markii qolo walba inay meeshaan wax ku leedahay haysta ayay tageen waxaan rabaa warka isagoo ma rabno inaan badino dhammaantiin runtii sharaftaas ilaahay baa ku mahadsan soo hoyatay waxaan kale oo maaragtay arintaas ku kasbanay waa kala dambaynta ummaddu hadday hal qof daba taagan tahay